marka la kulantay wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka oo anigu Cabdullaahi Axmed Nuur aan kaga soo gudbiyo studiyaha TV ga Universal ee magaalada Muqdisho qodobada wararkan idin haynaa waxa kamid ah dagaal u dhaxay ciidamada kala duwan ayaa maanta ka dhacay degmada Balad Xawe ee gobolka Gado halkaasii oo dad rayda ay ku geeriyoodeen Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay kaaliyaha xogayaha qaramada midoobay ee dhinaca nabadeynta iyadoona kulankaasi ay kaga wada hadleen arrimo fara badan waxa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya wararka dibaddana waxaa ka mid ah ugu yaraan 3 qof ayaa ku geeriyootay tiro intaasii ka badan oo ay ku dhaawacantay kadib markii ay isku hor imaadiyo ka dhaceen waddanka Ukraine daawadayaal intaasii waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena markana ku soo dhawaada warkaasi oo fidsan dagaal u dhaxeeya ciidamada kala duwan ayaa maanta waxay ka dhaceen degmada Balad Xawe ee gobolka Gado waxaana dagaaladaasi ay khasaare isugu jiray dhimashada dhaawac gaarsiiyeen naciyadii dagaalamay iyo dad rayida wararkan ka helayno degmada Balad Xawe ayaa sheegaya in saakay subaxnimadii hore ay ka dhaceen degmadaasi isku hor imaade u dhaxeeya ciidamada taabacsan dawladda Soomaaliya iyo kuwa kale oo taageersan maamulka Juba ee hoggaamiyo Axmed Madobe waxaana la sheegay dagaalkaas inuu yimid markii ciidamada taabacsan maamulka Juba ay weerar ku soo qaadeen ciidamada kale ee dawladda ee ku sugan degmadaasi Balad Xawe waxaana la sheegayaa in labada dhinac ay isku hayaan gacan ku haynta degmadaasi iyadoona ciidamada taageersan maamulka Juba ay doonayaan in ay degmadaasi maamulkeeda gacanta ku dhigaan waxaana maalmihii u dambeeyay naciyadaasi ku dhex jiray ciidamada dawladda Ethiopia kuwaasi oo halkaasi ka waday dadaallo ay ku doonayeen in ay ku dhexdhexaadiyaan naciyada dirirtu ay u dhaxayso waxaana hadda wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya degmadaasi ay sheegayaan in dagaaladii saakay ka dhacay halkaasi ay ku geeriyootay qof haweenaya oo goob ganacsi ku lahayd bartamaha degmada Balad Xawe iyadoona sidoo kale ay ku dhaawacmeen kuna dhinteen ciidamo ka kala tirsan naciyadii dagaalamay ugu dambeyn waxaa degmada Balad Xawe mar kale dib ugu soo laabtay ciidamadii Ethiopia ee hore uga baxay halkaasi iyagoona kala dhexgalay naciyadii dagaalamay wixii warar ee ku soo kordhay dagaaladaasi Balad Xawe ka dhacay wararkeena dambe ayaa daawadayaal ku maqli doontaan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo kaaliyaha xogayaha qaramada midoobay ee dhinaca nabadeynta ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho iyagoona kulankooda kala hadlay arrimo kala duwan Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay kaaliyaha xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan taageerida dhismaha nabadda Judy Jack iyo wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay Danjira Nicholas Kay waxana ay ka wada hadleen arrimaha dib u soo celinta nabadda Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab waxa kulanka diirada lagu saaray sidii qaramada midoobay ay uga qayb qaadan lahayd dib u heshiisiinta waxana xubnihii ka socday jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa ay ballan qaadeen kaalmo degdeg ah oo loogu talagalay nabadeynta Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dawladda ay ku hawlan tahay sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa dastuurka iyo hirgelinta arrimaha federaalka nidaamka federaalka ah dalka la hormariyo oo la dhiso iyo in aynu gaarro doorashooyin dhaca 2016 arrimahaas dib u xoreynta xasilinta iyo arrimaha siyaasadeed ee aynu gelayno ayaynu ka wada hadalnay saakeyto waxaanu isla eegnay fursadaha aynu haysano iyo caqabadaha horyaala waxaana isla meel dhignay inaanu fursadaha ka faa'iideysano si buuxdana isaga kaashanno howlaha sidii loo dardargelin lahaa aad baan ugu faraxsanahay safarkeeda waxaanan u mahadcelinahay wakiilka jamciyadda qurbaha ka dhaxaysa Nick oo runtii howl weyn nala qabtay howl kaaliyaha xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan dhismaha nabadda Judy Jeng ayaa ka warrintay waxyaabihii ay ka wada hadleen Ra'iisul Wasaaraha Ladies and gentlemen I'm very happy to say that we just had very fruitful discussions with the Prime Minister I think we had really quite an in-depth very frank discussion
of the road ahead for this country, which seems very, very promising. So we discussed everything, as you can imagine, from the constitutional reform to the new federalism, to what we do in so-called Shabaab-cleared areas. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjira Nicholas Kay, oo sheegay in Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo nabadgelyadaba ah. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo maalmihii u dambeeyay booqasho ku joogay waddankaas Yemen ayaa maanta kula kulmay magaalada Sanaa ee waddankaas Yemen wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Cabdi Samad Maxamed Samatar ayaa warkan Yemen inaga soo diray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Professor Cabdiweli Gaas iyo wafdiga uu hoggaaminayay oo baryahanba booqasho rasmi ah ku joogay magaalada Sanaa ee waddanka Yemen ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Yemen Dr. Abubakar Al-Qarbi waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka dheer ee saaxiibtinimo ee ka wada dhexeeya Puntland iyo Yemen. Shalay ayay ahayd markii wafdigu kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Yemen Cabdirabo Mansuur Hadi iyo waliba Ra'iisul Wasaare Maxamed Saalim Baasanduwa iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac, adkeynta amniga, kor u qaadida xiriirka ganacsiga ee qotada dheer ee ka wada dhexeeya. Sidoo kale waxyaabihii aadka looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa dhinaca siyaasadda iyo waliba sidii ay isu dhaafsan lahaayeen ama ay isu weydaarsan lahaayeen furitaanka laba qunsuliyadood oo laga kala furo magaalooyinka Sanca iyo Garoowe. Raxiim, waxaan runtii aad u faraxsannahay socdaalkayagii aan ku nimid Sanca iyo Yemen inuu si fiican ugu socdo. Waxaanta la kulanay ra'iisul wasaaraha waddanka Yemen Maxamed Saalim Bisandawi iyo madaxweynaha dalka Yemen Cabdirabi Mansuur Al-Hadi. Runtii labadoodaba waxaan dhex maray wadahadal aad u wanaagsan oo aan kaga hadalnay xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Yemen. Waxay aada u soo dhaweeyeen dadaalka ay dowladdu kula jirto la dagaalanka burcadbadeedda iyo tahriibka iyo xagjirnimada. Waxaanu ka wada hadalnay si aan isla kaashan lahayn yacni meelo tiro badan oo ama waxyaabo tiro badan oo ay ka mid tahay nabadgelyadu, ka mid tahay ganacsiga sida xoolaha, beeraha, beeyada, kalluunka. Dabcan dee waa la socotaano Puntland iyo Yemen xiriir fiican oo soo jireen oo dheer baa ka dhexeeyey. Waxaa kaloo ka dhexeeya dad deris weeye oo baddaas un baa noo dhexaysa cas, dad marka deris ah, isku axwaal ah, isku dan ah, isku cadow ah, cadowgaas dhibta ku haya ayaga ayaa anaga dhib badan ugu haya. Marka inaan iska kaashano dhanka dhaqaalaha, inaan iska kaashano dhanka nabadgelyada, inaan iska kaashano dhanka siyaasadda oo ay qunsuliyad ka furtaan Puntland, annaguna aanu qunsuliyad ku yeelano waddanka Yemen, si markaas xiriirku loo joogteeyo oo si joogta ugu socdo. Marka wadahadalkaygii runtii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo qaatay waqtiga aan ugu talagalay, waqti ka badan runtii nagu qaatay, ayaana dhex maray. Aad baan ugu faraxsannahay marka soo dhaweyntooda, marxabayntooda iyo walaaltinimadooda. Aad baan ugu faraxsannahay. Cabdisamad Maxamed Samatar, Universal TV, Sanca. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaan mid ka mid ah waddooyinka aadka u mashquulka badan ee ku taala magaaladaasi. Waxaana sii kordhaya tirada dadka ku waxyeeloobay qaraxyadaasi ee la gaarsiiyey cisbitaalada ku yaalla magaalada Nairobi. Wararkii u dambeeyey waxaa inoo soo diray wariyaheenna Xuseen Nuur Xaaji oo ku sugan Nairobi. Saddex qof ayaa ku dhimatay, 76 kalena way ku dhaawacmeen laba qarax oo lala eegtay laba bas oo marayay waddada Thika ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhaawacyadu ay ku jiraan 5 caruur ah, 6 ka mid ahna dhaawacoodu uu halis yahay ayaa la geeyay cisbitaalada Kenyatta, Aga Khan iyo Gurananag. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, walina waxaa socota baaritaan ay wadaan saraakiisha ammaanka. Afhayeenka ciidanka booliska Kenya Sibora Imbroki ayaa sheegtay in qaraxyada loo adeegsaday bambaanooyin la isku rakibay ayna u muuqato in lagu tuuray basaska
اما بلالا صور راعي وحي اجيدي سي ماملياشا باساسكو اني باران ركابك يالابها اي وطان سي لو بدهلو دولتا كينيا يا شيكتين اي سي ودي دون توهو القلب لو دي بشي هوري كاسو اي كوتيل مانتي اني كو حقي جيني سو امان كيدا هول قل كاس ايانا لغو حيري بقلال خوف او سوماليا قلب نمدي سبتيدا قرح كدا عي مغالي حيبيت كمنباسي اي دالكا كينيا يا وحا كود انتي سدح خوف تيرك لنا واي كودا وعمين حسين نور حاجي يونيفرسال تي في نيروبي مركنا قال كعيو مدحوينها مامولك قل مدوغ عبد حسن عوالي قيب ديد ايام انتا كلان لوغ هل ليا باراها يبيلا انتا كجرتا قبل كاسي كلا قاتي مقالة قال كعيو سراكيل كسعوتي قرامدا مدوبي يدونا اي سي كرديان قيلا دانتا اي جيدين ايان دادك اي ساميسي بيلا انتا كجرتا ديغانا كاميدا قبل كمدوغ ليبان عجيب حاجة يا وركن مقالة قال كعير نقص ودراي. حل مدوين كودم بس يدق أنا كتير سن قبل كمدو جاي كسو بحاجة نقل دانحو جنو كسو يرز قوسس كرير جراجا أو كوا دان سامينا يكو يشى نباره يبي لانتحو جنا كتا جن ميجا قبل كمدو كدي مركو صادا هاي حل جيل فيلي هي حل روبات كجوجا أي عدنا يدو تاسيل لجدولي وحو تيفي جينو فارسل يوربا هنا كلاه وحو بغشا يكو تغان قيبا كميدا ديغانا داي سيدا بانو ساميين أبراها كجرا قيبا كميدا قبل كمدوك ديغانا داي نتغنى أي آه ديغانا أي كبابيان علاشي براغده لغا استعمالي جربيها وحانا إيه موقاني يا عروري حول أفرا بدان وغدو القادم وايا عملا دا قرحدا وآد أكلو الكواس وسببتاي إنا يتكتغان ديغانا دو دا إسلاماركانا قباد سلان ديغانا إسليهين قباد آيات كهلي كبتان deganada qaar ayaa lagu arkay xoolo fara badan oo dhintay waxana inta dhiman biyaha lagu siinayay baafaf maadaama xoolashii baragadii aysan lahayn wax biya waxana intii aan ku sugnaa deganadaasi qaar kood aan la yaabay kadib markii booyada biyaha ay gaartay lacag dhan $500 sida ay sheegeen dadkani bi ku jiraan ma jiraa looyad baa lagu shubaa dadka dhan baa isku tago waa laga dhameystaa waan hadra tumbaragado shan tumbaragado ku taala waan maray euro ha bi ku jiraan tabar taala diidi لكن حوله وحق يرادين وحنا وابحان واحد جوان وحق يبيهم دروفة لما كان أوصل على تمسنا هو يحوله لواد بلاد حل أحد حركة وأروري ترين كب بعدين ما عشان حوله ما يجي هذا بيها تدكو سي واسيق يعني ضد غان سيقان ما يشوفه بيها بيضاع عوية أو سكدل دل سكجي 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 أو شاب حب أنسي على وجه يعني يلو قدر أنت هسيلا قدو ليو أيام مدحبينها الدولات قبلها يتقل مدوك جنا عبد حسن عوالي قيب ديد وحو كلان دك دقا ولقا تايس راكيش قرمد مدوبي كوها صوو كلاها دلي سيدي قرقار دك دقا يو قارسين لهايين وساسكا يساميين نعبارها يبيلا أنت كتشرا قيبا كمي دد دقانا دا دولات قبلها يتقل مدوك مدحبينها يا كدل بديها يدها إن يدور كودا يكسو بحان ما دام حال كبيلا أنت يابارها يتحاي مد آد أسر يسو كلان كلابادا دين عكدب أيا ورباهين توحا فافاين كسيي وزيرك وزارة دور فافين تقل مدوغ حسن عبدالقادر حسن شركة وحلقة شايدوكت إنه يكون مليهين حالة حن وزيرك عارفماتك وهذا الشيء عمان شركة ونس جوح وشيقي ونسا أركي وحن كجري وحن قامني بديد بحيطة بكمدة وحن أركي داد أديا لكورن يبيرا عن حيسان حوليهين عانا لحين هيرب لعانا لغاهم قريين كريم إن هديا لكورن يا حالة وإما شركة حن تحياتي عن لغسو قاري أفراتك سعر وصغة يا حالة دفعان اسمه أي شعب دعم كاس يبغى كاس كون نرد جانا دكان أي أي غلط في كل أختار جاي حالة ضد إبن دوانة يان نين كلام مش جو إبراهيم يا دكتور شيء أو نوكل إن جوز كشغين إن صدق بقول يلا ما تنيف أي كم بختين نيد أذكر حان أيدو تهري هنا ولي هذا كتتام أي غير رأي بعدي يان حالة دم كاس وكنت هاي وحن أتصين أمر لبعض يمر في حالة إن لجس وقال أو أن السوين أنا كدور أهم وابحنا إن وحنا وعدنا هالكاس شعب قلنا نور وابحنا يان هذا عالم كان أيش السوين وقت أيش أورام هلا سمي اسم التنبيه اسم التيجي حد اللي سمي إن لقاطه كبعد إن أكشن مو تيجي صحة هلا سمي اللي من عجيب حاجي تي في جنو فيرسل قال كعير iyadoo dhawaan ay qaramada midoobay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in Soomaaliya absi looga qabay inay ka dhacdo macluulaad u baahsan
ايا هي ادى غرغاركا دي بي جي دريال بروشا غود وها اي دي اقو غرغارا غارسي سي دادن يرا او كو دقنا مغالا دا مقدشو وها واركان ينوفا فاهينا يا احمد نور علي محمد هي أدى دريال بلشة قودة مقا عيدة لوسو قابية دي بي جي ايا بلوضي مشاريع لقو غرغارة يو انكا بضان سدح كون لابا بقولي اللي حدن قويس او دن يرا قواسي او كون نول ديگانة دا دولايت كاها مقالة دا مقدشو قويساس كان ايا او بضان داد كي دوان كسو براكا عاي دقم دا قريولي يه ديگانة كلاو خوستيغا قبل كشابي لا هوسي وحانا هي أدو اي كو بحين ايسا بقول لالتان او يسوكو جرا نوعيدة كلا دوان اي راشين كلا استعمالو وحانا مشاريع دان هي أدى دي بي جي اي بحين ايسا وصو وكيلاتي هي أدى لغي لي هاي دالك جرمالكا يدونا سعون دون تمدوكو دواد اسبوعا راشين كلا سي آدو في عاني هاي وحانا سي دي بي جي دريال بلشقوت وحانا سي سبريس اي سكر اي ديقر اي سليت انتبو هاي أدنا آدم عنا اقو مهات سنتا هاي نلشي إذا كله معناه مو ذا كافين كرا لكن إن أقول في الهدوء معناه وأسيها إن كرا واحد نسي سجوريو دهمن سد حصلة بستيال أي نسي هذا نوع نسي ذا بريد يو دقر سكر يو سليت أنت أصلا أنك بعضهم رجعنا دي إلى أرى من نسي أقسم هاي أدى دي بيجي عمر علاء أحمد أو 40 تقولها اللي هالكي هي أدى سواء كب حين يصير ده غدر هاشين كا أي واحد وكور بحيي دقن يدتك كفايدة سنة يترى دودا وحوس أنا يا مشروعا إلى أربعة ذا أنصدم وحقوق يبين هنا دتكم قف كنا وحق هذانا وأنصيرنا هل كي قويس با باريس لحد من سد حكيلة دقير لباتن يتدبر كيلة سليت تدبر ليترة يسنكر وسد حكيلة وبغل كيلو قويس كبا وأنا كنت مركز كسر علي لح كون لباب بقول إيه لح ذن كويس أم بن بقول كيلا وواحد عن كيبين هنا كهار أنت أي سنة هي أدني بالله بين المشاريع اللي لقوا جرجار يودت كدنيرتا أي جوبة هي دقيين واحد كبل وضي قيمين لقوا سمين يودت ككون ولا الكاسي يدو تاسنا أي سنة شيء إن دقذن أي كفا إيستان دت كيلو قط لقى ليس ده وشيء جيو عبد حسن حامد وأحمد حم مشاريع ذي هي أددي بيجي waxaan naga la qayb qaatay community ga meesha degan iyo gud maamulka degmada ee dharkeenley dhamaantood weyn goobjoog bay ka hayeen marka waxaanu eegaynay kaam walba waxa weey ma siin karno tada guud meesha taa way ka fara badan tahay kaam walba intii aan sahayn waa macquul bay ka tahay ee ugu jilicsana ayaan soo xulanay iyagoo aan kala tasaneyno dadka kaamka masuulka ka hay'adda DBG oo ah NGO maxalli ah oo ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii la soo dhaafay waxa ay bilowday mashaariic ballaaran oo loogu gargaarayo dadka danyarta ah ee ku nool duleedyada magaalada Muqdisho iyadoo horana ay guriyo uga dhistay deegaanka Sarkuusa dadkii ka soo barakacay dagaaladii dhawaan ka dhacay gobolka Shabeelaha Hoose Axmed Nuur Cali Maxamed Universal TV Muqdisho وزارة عافمات كي دولة دا سوماليا ايامان تاكو قبط تاي مغالا دا مقدشو مناسبة لغو مامون سيي اولالاها النظافة دا دونكا سيدا وركان ايكو فافاين سوهاني حاجي محمد كلا لغو وعي قلنا يدا قاتير تي سدوبياش كلي عافمات كا مسولين تا حرما هو يدي دلان كا مامولا دا قوبها كلي عافمات دي هرموت كو اه هر قلن تا برامش كا تضبات كا لغو حوجينا يو كورنا لوو قاد يو نظافة دا قعما دقا اي قوبها اي مسول كيهين ايا لغو قبطي ماان تا مغالا دا مقدشو كلان كان ايا وحا سوق بنقابسي وزارة دا عافمات كي داريال كبلوشة دا حكومة دا فدرال كا سوماليا وحانا لوغا دودي كالين دا دقاتير تي شعب كا سوماليا اي كا جيسن كران اولالاها نظافة دا ايا اوغو هورين وحا كهد لي مادا حا برارو جنتا اي وحي قلين تا وزارة دا عافمات كي داريال كبلوشة دا سعيد نورية انا قعما هادو اوض نعنا نظيفيسا وحي كمي تاي بدبادة دا تاس واس هالكو ليغ السند كان ولغاتي وي ان نظافة laga hadlay ama gacmo dhaqa laga hadlayo gacmo dhaqu wax ama wuxuu kamid yahay wax walba aasaas u ah nolosha macna dhinaca kale waxa kulanka ka hadlay madaxa hay'adda caafimaadka adduunka WHO ee gobolka Banaadir warbixinta u dambeysay ay soo saartay WHO waxa lagu sheegay in ay aad u badan tahay hadda ay soo badatay cudurrada ama bakteeriyada adkaysiga u yeelatay daawada
أما واحد لو يقال إنه دراك ريزيستنتي وولي بس خاصة شغالها عفماتك شغال وينها عفماتك شغال هلس وجران إنه يبكان دي ريزيستنتي ونقضي إنه كقالان عذره دي هدي أنا قاعد مدقى شف أنا سبين مركي بكان دي لتعاليان هذا وكالن انتهى لأيك أي والدين توك قادان كران هرمرين تقول الله النظافة دا أي مغالة مقتشو واتنا مرو حليمة معالين أبيكر أنا هو يوين أن هاي عرورت أنا غين هوس إمانايان وحيون أنا غين هوس إمانايان وحان آد أغو وعي قلنا هو يوين كصوماليات ملك ستيتشوغان عرورت مركي وحلا السين آيو iyo markii nadaafadoodii waxooda laga shaqeynayo in la fiiriyo cidiyahooda kaliya oo la jirin cidiyaha hoostooda wasaqda gasha oo cunuga afka gashta ayaa wax walba uga dhib badan jeermiskuna si degdeg ayuu ku dhashaa waxaan rabnaa hadii Ilaahay raayo inaan isu taagno sidaan caruurteena uga ilaalin lahayn iyadoo kulankan maraarujinta uu ku soo aaday xilli maanta ay ku beegneed munaasabada ololaha nadaafada gacma dhaqa ee caalamka laga xuso ayaa waxa ugu dambeyntii kulankan soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya Dr. Maxamed Cabdi Faarax marka dadka caafimaad ka shaqeeya inay horto dareemaan ahmiyadda ay leedahay gacan dhaqidu ayaa waxa loo sameeyay kulamadan oo kale in la dawaci geliyo oo loo sheego dadka what importance bay ku fadhidaa in gacanta la dhaqo ama qofka la faro gacanta inuu dhaqo han haaji maxamed universal tv muqdisho wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dawladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo iyadoo halkaas la filayo in maalmaha soo socda ay ka bilowdaan howlo dib loogu dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo axmed nuur ali maxamed ayaa markale warkan inoo faahfaahinaya iyadoo laga duulayo burburka iyo dayaca xoogan oo wajahaya garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay qiimeyn ku sameeyeen garoonkaasi oo dhawaan dayactir ballaaran laga bilaabi doono Saciid Jaamac Qorsheel wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya oo hoggaaminayay wafdi isugu jiray mas'uuliyiinka tirsan wasaaradda iyo khubaro ku xeeldheer dhismayaasha garoomada ayaa maanta booqasho saacado qaadatay waxa ay ku tageen garoonka Baydhabo wasiirka gaadiidka iyo xubnaha la socday waxa soo dhaweeyay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bay iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ee jooga gobolkaasi waxana ay isla maanta dhagax dhig ku sameeyeen qaybta terminalka oo dhismaha garoonku ka bilaaban doono qaybo badan oo ka mid ah garoonka ayaa waxa ka muuqanayay dhir fara badan oo xirtay iyo burbur xoogan oo saameyn ku yeeshay guud ahaan garoonka iyadoo qaybo kooban oo kaliya haatan laga isticmaalo garoonkaasi wasiirka gaadiidka Saciid Jaamac Qorsheel oo warbaahinta kula hadlayay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ayaa sheegay in arrinkan uu qayb ka yahay dayactir ballaaran oo dawladda Soomaaliya ay doonayso inay ku sameeyso garoomada ku yaala gobolada dalka Soomaaliya waxaan wasaarad ahaan gaarnay go'aan ah أنا هذي شو راح نراها أنا جالس كفلاننا وجالس كتسننا وحنا أي وح وين نون غنية وح يربى وح وين نون غنية تعرف أنت هالأك وامجريشن إيو ده كل وسيو دوينيو هدينو بيسن وينو وأنا سيدا هرو أورن شري أن كسر نوم عاونو أنت هسنا لو لا تنسنا السوق يوم عاونو أنت عين لك بالسي السوق يا مركب وصو أفترني ودقح دقني وأنا لسنا وسيرد أنا سقط سنة سمركو gudoomiyaha gobolka Bay mudane Cabdi Hoosow ayaa dhankiisa ka hadlay baahida ballaaran ee ka jirta garoonka iyo sida ay u arkaan dayactirka lagu sameyn doono may adeeyeen kama xantina ani isin keka erbor ku ngalla dhise qorshaha ee nisin shantan ee dan kama xantin baahida ay taalo in la soo geeyo oo erbor ki madan oo aragte erbor caalamka unak noon mar badan aga ay lidaan shay soo bini marka taas horti ilaan ka maad sintiin waa muhiim in xilligan laga maarmo ku tirsanaanta gacmo shisheeye isla markaana dib u dhis lagu sameeyo xarumaha muhiimka iyadoo la isticmaalayo hantida laga qaado shacabka Soomaaliyeed dayactirka wixii lagu sameeyay baa ugu liitaa taana waxay ku tusaysaa sida khaladka ah ama la isleeyahay mas'uuliyad darro la iska daba imaan maayo ayay ku dhacaysaa marka waa la xisaabtamaynaa gobolka waxa la soo toosay oo soo gudbisan khalafinta laag sida ku dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa qayb muhiim ka ah garoomada diyaaradaha ee ku yaala gobolada dalka waxana dayactirkiisu uu kaalin mug weyn ka qaadan doonaa dakhliga dawladda kaga soo xarooda gudaha waddanka Soomaaliya isagoo sidoo kalena
oo muhiimad weyn ugu fadhiyo dadka degan gobolada Bay, Bakool iyo Gedo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV Muqdisho. Dibad bax looga soo horjeedo ceelbiyood laga qodayay afaafka hore ee wadada laga galo garoonka kubadda cagta ee magaalada Jowhar ayaa maanta ka dhacay magaaladaasi. Ismaaciil Cabdulle Sabriya ayaa warkani Jowhar ka soo diray. Banaanbaxayaashani ayaa u badnaa dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta, waxayna ka cabanayeen ceelbiyood laga qodayo bartamaha wadada loo maro garoonka kubadda cagta Jowhar. Banaanbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhana shirkadda qodayso ceelbiyoodkan oo ka mid ah shantii mashruuc ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu soo gaaray magaalada Jowhar oo ugu deeqay dadka ku nool degmada Jowhar. Banaanbaxayaasha ayaa ku doodaya in ceelbiyoodkani laga qodo goobo kale oo saameyn ku yeelanaynin garoonka kubadda cagta Jowhar. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo ku soo aruuray halka laga qodayo ceelbiyoodkani oo warbaahinta kula hadlay. banaanbaxan maanta aan bilownay anigu soo jeedo shirkadda farjarro mana aqbali doonnay xeelkan hadda ay bilaabeen inay ka hor qadaan iridda ku aadan garoonka kubadda cagta ee kulmis waxaana ilaahay ka baryaynaa inuu dadka dhibaatadaas ka shaqaynayo oo dhibaatadinkeeda leeg ayagana u guriyo dadka ka soo horjeeda danta guudna waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu tusiyo xaqa inuu ilaahay tusiyo ilaahay ka baryaynaa baaqaasna waxaan rabnaa inuu madaxweynaha u dhageysto maadaama deeqdan ay tahay deeqda loogu talagalay gobolka Shabeellaha dhexe halka hadda ceelka laga qodayo ceel waa uu ku yaalaa meesha ceelka u baahan la geeyo ceelka wadadana ha la furo wadada hadda ceelka laga qodayo waxaan ka codsanaynaa in la furo maamulka gobolka iyo kan degmadan waa gaarsiin inuu nahay baaweynta sportiska waxaan ka soo horjeednaa wadadii galaysa garoonka kubadda cagta ee degmada Jowhar ceel laga dhisaya kadibna la rabo in la wareejiyo garoonka meel loo maro aysan jirin marka ilaa saddex maalmood waa soconaynaa joojin maynu banaanbaxanay degmada Jowhar waxaa ka dhisan inuu farle afkooda waxaan dacwo ka nahay shirkadda farjanno ee biyaha waxay nagu samaysay dhul annaga aan leenahay dowlad siyaad bari lahaa hadda annaga kubaddan ku cayaarno ayay ceelka dhex qoteen arrinkaas ayaan ka diidinaynaa ceelka farjanno ee meeska qodaysan dowladdaas kale dowladda madaxweyne waxaan ku codsanayaa degmooyina u baahan mase xaafada u baahan oo Jowhar sidiisa in laga qodo buulashiiq iyo horteed in laga qodo ururada haweenka ee maamulka Jubba ee magaalada Kismaayo ayaa deeq gaarsiiyay ciidamada maamulka Jubba ee ku sugan magaaladaasi kuwaasi oo qaarkood ay tababar uga soconayaan duleedka magaaladaasi Kismaayo. Waxaana wasiirada haweenka iyo arrimaha qoyska ee maamulka Jubba ay ka mid ahayd xubnihii ka qayb galay deeqdaasi loo geynayay ciidamada maamulka Jubba ee ku sugan magaaladaasi Kismaayo. Sharmaarka Deeq Cabdi ayaa warkani inoo faahfaahinaya. Deeqdani oo isugu jirta xoolo nool iyo dhar ayaa maanta ururka haweenka saddexda gobol ee maamulka Jubba waxa ay gaarsiiyeen ciidamada ka soo xarooday duleedka magaalada Kismaayo iyo waliba kuwa lagu tababarayay isla duleedka magaalada Kismaayo. Ururka haweenka saddexda gobol ayaa marka ay deeqdani gaarsiinayeen ciidamada ayaa waxaa horkacayay wasiirada haweenka iyo arrimaha qoyska Marwa Qamar Xaaji Khaliif iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubba. Deeqdani ay wadeen ururka haweenka ee saddexda gobol ee maamulka Jubba ayaa waxaa gudoonsiisay saraakiisha ciidamada wasiirada haweenka iyo arrimaha qoyska Marwa Qamar Xaaji Khaliif. Ugu horeyn goobta ayaa waxaa ka hadashay wasiirada haweenka iyo arrimaha qoyska Marwa Qamar Xaaji Khaliif iyo gudoomiyaha ururka haweenka saddexda gobol ee maamulka Jubba Badnaan Maxamed Cabdulle. marka maadaama aad hadda idinka go'aan qaadateen annagana aan walaaltinimadii iyo wanaagii iyo soomaalinimadii iyo balyadii aan ku wada dhalannay iyo dhulkeeni aan wanaagii walaaltinimo rabno waxaan idin nimid annaga hooyooyin soomaaliyeed inaan idin soo dhaweyno qalbi diiran iyo walaaltinimo iyo waalidnimo aan ku mahadsanaynaa idin xumayno ama aan si xun idin kugu maanaanimaan waad garanaysaan Kismaayo kulaalkeeda waqtigan shaqooyinka aan ku jirnay danaheennay oo dhan aan kaga soo tagnay waa idin soo salaamay waa idin soo weynaynay waa idin weynayn agteenna waa ka weyntiin annaga sharafaa ka leedihiin haddana idinkana waxaad rabnaa sa annaga idin soo sharafnay oon idin agteenna aga weyntiin annaga inaa idinku weynaanno inaan waalidkiina nahay ogaataan dhulkeennana haddii ilaahay ba horta dhulkan iskale rabbu samaawaati waraabdi dhulkaasaa ilaahay iskale laakiin haddana qolobo meel buu ku abuuraa dhulkan ilaaha meesha nagu abuura wuuna nagu wada siman yahay
ونن لا دنيها لقصوا بلاو حدود كينيا لا أنت هذا صوص عت تقوله مركز تجدهم بتصوص صعتا كسماية واحد دخلة هذا يمالن روقي أما بدلنا اعتماد كسماية واحد دخلة هل قاعد بقول لك بعند صوص عتو مدي كرنا كسماية جودي لا نوصلات بيرتي ملاي هيلبك عاريه ولا حيس التصومالي أنا قاعد ولا وين وبيقى أنت عنكوا شو كلونك تخلصوا بحيس أصلا waxay isku kaayay wajahilimo waxay isku kaayay waa doqonimo dhanka kale waxa uga mahadceliyay arantani ay sameeyeen ururka haweenka masuuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya kuwaas oo in muddo ah ku sugnay magaalada Kismaayo si ay u nabadeeyaan beelaha dega gobolada Jubooyinka iyo dhamaan dadka degan ee wax garadka ee haween iyo maartay iyo ururada bulshada iyo wax garad ay ka shaqeeyeen taas oo maanta muuqata in farxad iyo waaqsub uu soo bariyay macnaha gobolada Jubooyinka arintaas oo aan rajaynayno in aan macnaha ka sii adkayno oo ka sii mataqaana socono oo nabadda aan gaarsiino meel kasta oo maartay mataqaana gobolada Jubooyinka ah Sharmaarka Deeq Cabdi TV ga caalamiga Universal magaalada Kismaayo munaasabadan oo ay xilalka ku kala wareegayeen maamulkii hore ee degmada Yaqshiid iyo midka cusub ee hadda loo magacaabay degmadaasi ayaa lagu qabtay gudaha degmada munaasabada ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir odayaasha dhaqanka degmada Yaqshiid ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed kooxda fanaaniinta iftiin oo heeso guubaabina ka qaaday goobta iyo qaybaha kale ee bulshada xilwareejinta intii ay socotay waxaa madasha laga soo jeediyay qodobada lagu dhiirigelinayo maamulka cusub ee degmada Yaqshiid gudoomiyaha hore ee degmada Yaqshiid Muxuddin Xasan Jirros ayaa munaasabada ka sheegay wixii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay saaxiibahay oo aan ka soo maray ee halmaan gudid aanu soo keenay arrin aan ku leeyahay go'aanka roobkaay oo ay gudoomiyaha taasi gudoomiyaha ay sabay waan qabanay si oo arrintan aan ogolayn waa ka saaxiibka wada sheera waa lagu dayay kubay hadaba si loo sii ambaqaado howlaha kale ee la doonayo in la sii dhameystiro ayaa gudoomiyaha cusub ee degmada Yaqshiid Ismaan Maxamuud Cadaabe ayaa waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la helo wada shaqeyn dhex marta maamulka iyo shacabka degmada Yaqshiid waxaan horeeyaa laba waajibaad gudoomiyuhu uu sheegay in ay ka arantahay inay muhiimad tahay shaqadayna waxaan ka bilaabi doonaa haddii ilaahay yiraahdo inaan nabadgelyada arkayno oo shacabka degmada Yaqshiid ay nabadgelyo ku noolaadaan iyo xorriyad taasna ay u samaysanayna ee adaha gobolka Banaadir gaar ahaan ee adaha nabadgelyada degmada Yaqshiid iyo shacabka weynaha degmada Yaqshiid ugu dambeyntii waxaa munaasabada xilwareejinta soo xiray gudoomiye ku xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Imaan Nuur Iikar degmada marka waxay u baahanay gobolkaas kun ilo adeegyo umad kastana waxay ku faantaa tirada dadka yar haddii ilaahay ugu qorageeyo ee dadkaasina nabaan waxa uu ku faanay jaayna waxay ku warmartay waxa waa bini aadam marka waxaa rajaynaynaa tiradan ee la tilmaamay inay محمد علي وهلية يونيفرسال تي في مجلة مقدشو شركة إسقارسين تهرمو تلكوم أي هولا بيادامينا وحايكا بلاوذي ديغانا كويا لا حدكا أي قبلا ذا قلقذو دي هيران لو ذاقان دولة دي ثوبيا وحانا أيمان يان هولا هاسي حلي بيالان حوقن ولي لغسو شيغا يو ديغانا كمي ذا قبلا ذا قلقذو iyo hiraan Cabdi Fitaax Xasan Faarax mar kale warkan hayno faafahiyo Hawshan biya dhaamiska ayaa shirkadda isgaarsiinta hormuud waxay ka bilaawday deegaanka ku yaala xuduuda gobolada Galgaduud iyo Hiraan ay la wadaagaan dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya kuwa u gaaraya in ka badan 35 tuulo isla markaana qaarkood ay dhawaan haraad ugu geeriyoodeen ilaa 4 ruux oo haween iyo caruur ay ku jiraan waxaana maamulka shirkadda Hormuud ee Guraceel ay sheegeen in hawshan biyo dhaamiska ay ugu tala galeen lacag gaaraysa $24,000 oo $12,000 oo ka mid ah ay si hordhac ugu wareejiyeen
قدي قاري ما هني قابل سن قارهان أوجاس حسن أوجاس محمد أوجاس نور وحنا أوجاس ك إن در جرت كيا هواين كدق ماذا جرعة لي كم هاد عليان تلعب هذا شركة دني أي كعوينه يسو دات كان يبغى تيسان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شركة هرمود وما تنت هاي العقد سيدا أو هذا اسمه ليرو يسو قبيه لواي طبعاً كون أو دولار ميرك تيجي كشرتا إن شاء الله وحنا إلهي كرتشي هنا صدقاء إلا بحين وي إنا إلهي كهواتين الدون كان إني كوكال ميسان وكوكر جيران هو إلهي كوكال ميو آخرنا إني ماركي أي أم غطو في صدقاء دي آخره وحلوان أفضل إتشري الرعادة ويقر من يسا أمد دولة لهذا إيه بابا أسان شركة دلي يا ده هرمود سيدة هنتي يوين غفر حدي آد يا آد أيانا أم هاد علينا هدي أنا هبشوين تقول عال أما أنت أهر ريسان سيدة رنتية سيدة أسوى قمت ذلك وأسوى معناها بداغذي وأن أمها دعلنينا قارك ميدا دادك بيالا عانتا ياباروه أي ساميين أي كنول تولوين كلابي بقاسي بل حدو ماي قنبرو قايدر عداد يان يوكوا كلاو بادن أياك مهاد عدييي هوش بيا داميسكا أي شركة دهرمودو سميساي هاي يداها محنوصو ديبي يدادك إسلامكا ووالالكا محل بانو محليين وحان قلو يشيئينا والاليار لبكنا هستا إلهي بانا قبل حكرة وابدنية أونكو وابدنية أرغي واح باع قلواوين قيلي واح قبل ما الله العقوى وين شر واح قلواوين تدكي راشين حاتا تدكي واوين أليك سراشين كو إدمين مامولاها شركة ده هرمود أي قرعيل عثمان عبد الشكور ورسامي أياكها اللي سببها كياني إني سميان قرمت كاني بياد آميسكا أي كبلابين ديقان ذني وحاروا وحيران كإرادو شركة هرمود او كود ديغلي العاق أفر يلاواتن كونو دولار اونا ديغلي داتك ولا لها يتبع ليسن اون كبانو هايو ان الوسو قد بي انت دوغا فونا ماشا كوري ما تي دوني اسكد داي قد بانا هادا يستغني هين شركة وحيو تلقى شيء لابا استيب استيب كوالا هادا انشوغنو وحاكوب لحنا لابية تغن كونو دولار ونكو شغني وغاسي قعنتي سنجي استيبك اللابات فيسك اللابان وحانا انتان قايد دونا ماركي عرنتا اي قدوبتو وبيا سيتوس الله شبه ان شاء الله تعالى ايا اسانا كو حجي دونا غوفة غارة وقدام بنتي دادك كنول قبلة دحي او ديگانا كميدا لغاسو شيغا بيا لآن يا ابارو اسبير سلي ايا امي كرجينا يا انا يو كدول هور ترحمد اللي دبي عروبات كا مادامة او بلاوذي عرشاد قوغا هراد كانو الله كساري كرو عبد الفتاح حسن فارح يونيفرسال تي في مقدشو داود الغدهان انت ايانا كسو غبغبينا وركي عالم كواد كداوانا يسين تي في غا يونيفرسال تاري انتان وركان ميدلا ميدا كل من دونا وبهدي تي في غا يونيفرسال حارون تيسا مقالة مقدشو ويدن كغتا غياسي داين لبدقليو وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.